بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. students عشر كان يقول دم بوق useful sentences كا أيام كجيرنا عشر كان أنك سوق يويس دم بحواه إن إسكم عام بضنتها برسق يا هرو حكوب العون يا short sentences جملوين جا جاون are you thirst أو منتها وا مهارات سنتها or hungry أما وات قاجي سنتها talk up كرو هذا I am bored وان كو عادسي مارك ماشان I am bored وان كو عادسي و boring comfort ماشان bored واستعماله وحافي عن انو له I am boring صوتو I am boring I am bored بحق الدوين I am boring وحال لها عاجز كأرشي سوابو bored كان وحال لها كان عادي او عاجز انتهاي مارك I am boring وان كو عادسي you are boring comfort وشاكيسي قاقا مرحا وان كو عادسي do you have stomach cramp alal majir ma qabtaa do you have stomach cramp alal majir ma qabtaa ama alasha ma laga majiraya do you need lemon lin ana ma u baahanta don't vomit here halkaan ha ku matagin halkaan ha ku matagin cause maxaa yeelay it's an education center wa harun wa barasho do you have nausea labla ma ku hayso you better be a bajaj driver wa ha ku fiican tahay ana qato driver bajaj kaws mahayla you get money lacagad helaysa catch my hand gacantayda qabo sweetheart maan badanay I can't go without you laantaada ma bixi karo marka qaybta qaybta jacaylkii ku bilaaway in inta waxa la raaciyay 10 cusub ahaa oo ka dhigo love inuu ka dhigay ahayd marka inta iska dhex gashay intu ka bilaawana marka jacaylkii wixii marka jacayl dadan dib aan u dhigano xeerta aan isaga soo celin hamar aan isaga gabagabeyno are you thirst madalanta ana waxa way maharaadsan tahay or hungry am waqajisan tahay talk up kor hada I am boring you are boring comfortable wan ku caajisay oo sheekaysiga maraxa do you have stomach cramp alaash ma laga majiraya do you need lemon lima u baahan tahay don't vomit here halkaan ku matagin ama ha ku hun qaacin it's an education center wa xarun waxbarasho do you have nausea labalaba ma ku hayso you better waxaad ku wacan tahay being bajaj driver inaan qadaray war bajaj kaws maxayla you get man lacaga helaysa halkaas ku imaada marka 10 short sentences ka hadda waxaan bilaabanayaa qaybta jacaylka catch my hand sweetheart gacantayda qabo macan badanay I can't go without you kale la'aantaad ma bixi karo if someone can give the heart hadii qof qalbi la siin kari lahaa I would give you my heart waxaan ku siin lahaa qalbigeyga you are my right hand waxa tahay gacantayda midig don't let me alone here halkaan ha iga tagin kaligeey catch my hand khaba gacantayda sweet heart macaan badan marka sidaad waxa loo isticmaali karaa ragana way isticmaali karaan gabadhu way isticmaali kartaa I can't go without you laantaad ma bixi karo if someone can give the heart hadii qof wadnaha la siin kari lahaa I would give you my heart waxaan ku siin lahaa wadnaheyga you are my right hand waxa tahay gacantayda midig don't let me alone here halkaan ha iga tagin waa socotaa wali gabadhu waxay tiri I don't accept him ma aqbalay tiri the guys like you raga adiga oo kala haye wili gabadha wali gabadha macnaha si wadato waxay tiri forget ilaw my love jacaylkayga ask me ewd meeshaan waxa la macnaha ask me ewd what else you need wax kale aad u baahan tahay ewd laakiin jacayl jacayl iga daa waa sheekadii ma aqtaayo waa sheekadii saaxiibaan inna mis jacalan anii adiga waa saaxiibaan kaliya laakiin noo jacayl markaas wiilku wuxuu yiri how can the people love without love dadka sidee how can the people live without love dadka sidee bay u noolaan karaan jacayl la'aan the word love is not in my dictionary ya liri saaxiib gabadhu waxay tiri ereyga jacayl qaanuunkayga ma ku jiro so take out your shoes kabahaaga qaado wiilka wuxuu yiri if I can live without you haddaan la'aantaada noolaan kari lahaa I wouldn't come to you waba ku imaan lahayn markaasaa wiilkii wuxuu sii yiri if you talk to me like this daa noocaan kale igula hadasho how can I sleep tonight same bar caawa u jiifta gabadhu waxay tiri love wastes the time jacayl fa waqtigu lumiyaa and destiny is bigger than love calaf kaana jacayl ka weyn haye wiilashu waxa waa iska maqaarsiyo waa inta badan oo gabdhahan la jiraa yaa maya cashar kala jira gabdhaha xitaa lagu rafaadsanay waa iska caadi hadday gabartahan wiil baa ka dhiganaysa hadday wiilkaan gabar baa ka dhiganaysa
قرآن كريم ما مكتوب I don't accept بيتري ما أقبله the guys like you رجع ذي قاكله forget my love إسك إلى وجعير كيجا ask me what else you need واحد كلو دوني سو يوي دي سو how can the people live without love that كسدير بيكون ولان كران جعير لان مركا واحد من أقوم قال لا ذي قبل ويلك مركا يسفهم وين والوكا ربحه سفارها الوكا لخاطع قد واحد هاي جعير كم جيرني صاحبتنا مثلاً عادي أها نور مركا واجاني صدي مربع صاحبتنا مش إجرتو جعلنا واجراء مركا هدي ويل نوع أصل غلط رقمه بس كعادي كو كورة هذا النقب كده مجعل سالس كإيمانه هدي أجاور تاني صدق عليا واي the word love جعلك أرجع جعل is not in my dictionary خانون كيكم كجرو so take out your shoes كواه قابا لبح كواه if I can live without you هذا لا أنت على نولان كري لها I wouldn't come to you بكو إيمان لهيد If you talk to me like this, hadis aanu kala atay qulaha dasho how can I sleep tonight? I was saying usayhan kara love jaceelku waste is the time waqtiga ayuu lumiya and destiny qadarta ayana is bigger than love jaceelka ka weyn way marka waxa waaye sentence ga gaaban oo ana aan warna wal sheekaysi way marna waa iska caadi un way marka wiil ba hadlaya Your white teeth, ilkahaga ad adanka ah. Aya has attracted me iso jite baby. Baby marwa gaaliso, marna wa arur. Gabdaha markwe na'abim baby in la doha inta badan. Waxa kufi an iswin haad iskadeh. Saas istamal. Baby hadihin. What a beautiful girl that you are. Allah maha tahay gawar khuruh badan. Yeah, wow, Allah. Amazing walking. Amazing walking lugayn ajeeb leh macnaha walking waxa la dhahaa socod gabadha markay soconayso socod la yaab leh Allah give you a secret ilaah ba sirku siiyay buu yiri Allah makes you safe ilaahay ha ku amaan yeelo wherever you are meel walba aad joogto haye you are written waxaad ku qoran tahay in my heart qalbigeyga and no one can erase that idna ma tirtiri karto midaasi If someone can read the heart, I do قف ودنها قاري لها. I will invite you my heart. وحنكوك عزومي لها قلبي جيجا. You are a secret وحاتة سر that is in my mind or needed the كجرتة. Don't throw me ها إتورين. Don't throw me out ها إتورين. Cause محايا لي I am dying for you. أذيك عم كوني منايا. ويلش هاي؟ هلا سيبتها كواها محايا سوها. هلا عرامة شتاله. هلا سكوت وفتور. وانا قانا عشرة نوعا وكلها وحالة صوريقة ايماها اي واسابك يا لسا يسوى طورتا موكت اي وحالة صارتا برافايلك ايه اسكابو لكوا مؤيا لمركا كواها لخاتو هدام قسو عليو وايت تيت الكها قعدان قبا هاس اتراكت جي تي بويري مي اني اي جي تي بيبي قعليسو وات محا ا بيوتيفول قال قوار خروح بادن ذات يو اديو اتهاي واو الله Amazing walking, lugayn ajeeb ah. Allah ilahay ba gave siye, you adi ku siye, a secret sirbo ku siye. Allah ilahay makes you safe, haku badbaadiyo, wherever meel walba oo you are aad joogto. You are written, waxaad ku qoran tahay, in my heart qalbigeyga. And no one idnaba can erase ma tirtiri karto, that midaas ma tirtiri karto. If hadi someone qonqof can reach gaari laha, The heart قلبي قال لها I will invite you وحن كوكو عزومي لها My heart قلبي قال You are وحاتاي A secret سر That is in my mind أو نيدي لكو جرتا Don't throw me out هاي تورين كوز محايا لي I am أنيقو Dying وان لمنايا Or for you دقتا لان لمنايا أدام كو لمنايا واركي باسو عزو Whenever غور كستا I see an arco Your call بعتان كاغا My mind نيدي ذا tells me waxay ii sheegaysaa something good wax wanaagsan bay ii sheegtaa if hadii I talk to you aan kugula hadlo aamina daqiiqad aan kula hadlo it's like waxay u dhigan tahay sida to talk to you an hour inaan saacad kula hadlay oo kale why does the time short muxuu waqtiga u gaabtaa when I talk to you markaan kaa hadlayo look in your face daawashada wajigaaga is more important than everything ayaa wax walba iga muhiimsan why do I like maxaan u jeclahay to text you in an ku soo qoro or to call you aman ku soo waco every minute daqiiqad kasta oo in my life oo nolosheeda kamid ah it's bromise balan waaye
we shall die together on wada dhiman doona. Don't worry, how well willing, no one cidnaba can reject me, ii kaama diidi karto to marry you, inaan ku guursado. If hadii I have you aan ku haysto, I don't need ma u baahni the whole world life, nolosha guud ma u baahni oo adduunka. Haddaan ku soo celino, whenever goor walba I see an arko you are call wicitaankaaga, my mind niyadeeda tells me waxay ii sheegaysaa something good, wax fiican bay ii sheegaysaa. If hadii oo I talk aan la hadlo aan ka hadlo dheh tiyu adi aan kaa hadlo amina diqad aan kaa hadlo, macnaha meeshaan talk waxay ku fiican tahay speak. It's like waxay u dhigan tahay to talk to you inaan kaa hadla inaan kula hadlay an hour saacad oo kale. Why does the time short, muxuu waqtiga u gaabtaa? When I talk to you markaan kula hadlayo, look in your face, daawashada wejigaaga is more important, waxay aad iiga muhiimsan tahay than everything wax walba. Why sababteeba do I like aan u jeclahay to text you inaan kuu soo qoro or ama to call you ama aan kuu soo waco every minute daqiiqad kasta in my life oo noloshada ka mid ah. It's a promise, balan waaye, we shall die together, waan wada dhiman doonaa. Don't worry, how well willing, no one cidnaba can reject me, ima kaa diidi karto to marry you, inaan ku guursado. If I have you, haddaan ku haysto, I don't need, uma baahni the whole world life, nolosha guud ee adduunka ma u baahni. Love 2 ayaan ka bilaabi doonaa cashirkeena insha allah, qaybteenii casharkii afaraad, qaybtiisii labaad halkaa inoo joogto. Inta kudmana casharkan casharkii, wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.